والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الأظهار وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا كبيرا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وحا أي نكبل أبينا درسك آية صدحية ضباطا كم إذا سورة الإسراء قيب هذا الضمب القرآن كو آذو حبقى ورمي لمن كالقالات إلهي أن رمي سنين إيه أولا لها أما ويرر كأذك أي كو هيا الدين تا يعدي كو أبتر ستا الرسول كإلهي هرمود كوكيها عليه الصلاة والسلام سو أرقنا qofka aan diin lahayn muqaalka uu leeyahay aadaa hore gabagabeedada xusto ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof aanin dhalahayn qof dam ah oo quraanku hadiyad jeer tusaalayaal buu bixiyaa sida aayado horena aynu ku soo aragnay kuwa dambena ilaahay uu ku tilmaami doono subxaanahu wa tacaala tusaalahaasina hadiyad jeer dadka wuxuu wax u fahamsiinayaa si aad u xeel dheer oo ay ku qarci karayaan buu wuxuu fahamsiinayaa. Tusaalahaasi waxa uu ka dhigayaa shayga macquulka ah ee war ahaan lagugu sheegayay buu ka dhigayaa maxsuus wax la arkayo oo kale. Waa imika shayga haddii lagaaga waramo iyo haddii isha lagu saaro saamaynta maskaxda uu ku leeyahay uu kusii kala badan yahay oo muuqaalku maqalka uu ka sii xeel dheer yahay baa la yidhaahdaa. Markaad iyo jeer kolku maqal ahaan qur-aanku kugu siiyo wixii lagu sheegayo amhaasha iyo tusaalayaashuna muuqaalkii bay ka dhigan yihiin. Masalan jannada ayaa qur-aanku uu ka warramayaa waxa yaalla oo aan la mid ahayn waxa halkan. Marka sidii loo fahmi lahaa waxa qur-aanku uu ku shabahaa waxa halkan yaalla wax ka mid ah geetimireed iyo naqiil iyo biyo iyo caano iyo malab iyo maadada waxa halka ayaa loo dhami xaqiiqadiisu halka way ka wada duwantay sida nusuusta saxiixa sareexa ay sheegayso. Laakiin haddana waa si lagugu soo dhaweeyo. Marka qof indhala waad garan karaysaa indhahan caadiga ay ka maqan yihiin bulshada dhexdeeda qiimaha uu ku leeyahay qofkaasi sidaa uu cadilan yahay dareenka isaga laftiisa uu qabo sidaanu nacabiyo gacaltoona u kala garanayn dee qof indhale waa naafata ugu xun. Marka haddii dhibaatadaa uu leeyahay qofkii jirhkiisu indhalaa qofkii ruuxdiisu ay indhalaayd balka war uu kasii balaaya badan yahay. Indhalaawayaashii nooca ahaa waxay keentay iyadoo ibliis dabada uu ka wado weerarka aayaadkani ay xusi doonaan dhowrkan aayadood ee isdaba socda afartan aayadood isdaba socda ayaa indhalaawayaashii ay soo qaadeen ilaa qof basiirada qalbigu ay u nooshahay basar iyo basiira la yidhaah basarkuna waa ka indhahan basiiraduna waa aragga qalbiga. Weerarka noocana ma soo qaadi karo oo diin iyo islaam kuma soo qaadi karo qof basiirada qalbigu ay u fayowdeh. Ilaahay baa wuxuu uhi wainkaaduu waxay u dhowaadeen gaaladu la yaftinuunaka inay kaa ibtileeyaan oo ay kaa eryaan can iladii awxaynaa ilayka qur-aankaanu ku waaxiyoonay bay kaa eryi gaadheenba litaftariya calaynaa si aad noogu abuurato kayra waxaan qur-aanka ahayn wa idan haddii aad abuuran lahayd wax kale intaad qur-aanka ka tagto qodobo kale haddaad alifi lahayd latakhaduuka khaliila saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen saaxiib xeel dheer walowlaa an sabatnaaka haddii aanaan cagaha kuu dhigin oo aanaan ku adkaynin laqad kidta waxaad u dhowaatay tarkanu ilayhim inaad u yara leexato shay-an qaliilan in yar dirqad ku baxsatay.
إذن هدي أذن الله حل هاي نمان كاه قالت يعطس يدود لا أدقناك وحن كنا نسيل هاي ضعف الحياة نرشة لبن لابكيت أنا عذابك نرشة الله والله وضعف الممات يا عذابك جريدة آخر الله والله لبدا سأل جوجه رجوف لها ثم لا تجد لك أدوك ما تهشين نبي محمد علينا دوس يدا نصيرا وحنا كاهلي نصيرا علينا عدنا كاهلي سمع هشين وإن كادوا مركلا وحيد وادين قالوا لا يستفزونك من الأرض إن دولك كاهريا مكة إن كاهريا هي مدينة ليخرجوك منها سيأي كاجا مستفريا كاجا سارا تلا لقو ما دكان وإذا هدي كاهريا هاي لا يلبثون مي تشوجين بخلاف كذا بضع إلا قليلا إير مويان والله هلاقي لها يجنا سنة من دد وددود بلا مرين لها قد أرسلنا أن ندرنا قبلك أذيك هرتا ومن رسولنا رسول شيء نجاه الرئي وددي أمده هذا لما ريبا كون الله مرين لها ولا تجد لسنتنا وضد يدا أمه ليس تحويلا وحدورنا يدويد وضد لها وفري أعيد مرينا يو عدنا مدوي كريس سأسأل هاي ولا هذا يا رسولك صلى الله عليه وسلم واحد كأرك يسمع عليك هذا تقال إنه ماشك صعلة تقال بك صعلة ماش تقال كنوا حق إيه بعض الكون حياة شرك إيه خيرك كفر إيه إيمانك أيون حياة سيدا نسكو تلمام إيه وسنة من رسلنا قبلك من رسولنا وسنة سوچرينه الدنيا دو أي كبلا عبنت كنا دمانيس لإستين مايو qofka oo haysta in la iska heshiinayo tan ay walaalobayso dadka caalamka ku nool inay walaalobayaan isteen maaya wala isku maqan yahay wala isu fikiraya qof waliba badeecad buu hayaa mid badeecad qaali ah haya iyo badeecad liida tamid haya mid alaabti ilaahay buu wadaa midna alaabti shaytaanka nin waliba alaabti soo riixaya cadadka ugu badan ee dadka inuu qaataabo la doonaya dika alaabti sakhaynteedii ee soo galinteeda ka seexda waa nasiibkii ilaahayna waxa uu doonayaa badeecadiisa iyo alaabtiisa qaaliga xaq ah inay socoto caalami noqoto ehelkeedu iibgeeyo oo dadka iyo alaabtaas way istoonayaan xaq ah aan la kala dhaxmarin markaas uu leeyahay waraditu lakum alislam diinan anigu sheega kaliya aan taraali ka ah waa islaam iyo diin waxa kala odhan la wada laga horkeenayo anigu raali kama hibaa ilaahay wa man yabtaghi ghayra alislam diinan falan yuqbala min qofka diinan islaamka ahayn keenay diimo badan ba jiray ma ka aqbalayay ba ilaahay marka halkan waxaad ka arkaysaa in nabiga kaleeyhi salaatu wasalaam markii si hore ummadan carbeed ee uu ka dhashay uu iska dhex joogay walla amaani jiray walla jicla alaabtooda oo dhan iyo amaanadooda ayaa la oran jiray ninkaas baa la aamini karayaa hayno hayo storekeeper buu ahaa haday alaab noqoto amaana hayo u ahaa ilaa markuu hijroonayuu qaxayay nabigu amaanadiisi dib u hayay wax dhaamaan la waayay mar alla markii uu yidhi waa la i waxyooda qur-aankan uu akhriyay uu salaadan bilaabay ee dad raaceen baa dagaalkani bilaabay iyo caydan iyo u kala tirinta iyo waa falalow iyo waa sixirle iyo sidan uu yahay kolkaasay bilaabatay marka qur-aanku ka warramaya waxa la diidaya maxamed oo adiga maahee waa mabda aad wadato gaaladu adiga kuma diidana laakiin aayaadka kugu soo kordhaa la diidayn aayaadkii baa marka weerar ku socdaa dabadna ilaahay waxay u dhawaadeen inay kaa fitneeyaan canilladii awxayna ilayka qur-aankaanu kuu waxyoonay inay kaa fitneeyaan bay ku dhawaadeen talow fitnaydu waa cinkee litaftariya calaynaa kayrahu si wax kale aad u abuurato waxay ku dhahdeen wax kale keenkani socon maayo uu nagu adag yahay ilaahyaashii iyo annagii iyo waxbuu sheegsheegaye mid kale keen doori bay dhahdeen badilhu naga doori kan نبي محمد عليه الصلاة والسلام تأثابا لقد تجابيه بقى محاد عيلا ها طلو أداد كياش إذن لاتخذوك خليلا صاحب حل دير بكاريك الله مركا قال قور مكارا لنقبع با آيات وإيكا جوابت قفان دين لهين أو آن دين إسلام محبكا هين قور مكارا لنقبع كل دين تسكر لكتوم مركا إذا عدو كاسي دينيا
tifiyadu ka amaanaya arrinkaagu caalamiyeynaya dadku ka dhaadhicinaya uu kula safanaya leenna uu kugu kalsoonaado ama haddii isaga aad ka goosato mabda'aaga xaqa aad ka rusheegto ood ku adeegto caydii baa bilaabmaysa waxaa bilaabmaya dicaayaddii waxaa bilaabmaya dadka jeedintii in markaa qofkii lagu jiheeyo focuska iyo warbaahinta iyo wax walba dicaayad loo abuuro taasaa imaanaysa walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica milata idan la takhaduuka khaliila saas wey mujarad aad aragto gaaladii cid ay ammaanayaanoo haddiiba ku la xayeysiinayo saa loo wado markii horeeyeba waxaa kuu muuqdayba inaan waxaas qofkaasi miyir qabin ama aanu caadi ahayn ayaa markiiba kuu muuqatay meeshay ammaaneen ilgaara ku eeg meeshaa waxba ku jira hadday eedeeyeen baan lahay hadday caayeen ceebeeyeen eedeeyeen halkaa waxbaa ku jira u fiirso waxa lagu weeraraya jireen haddaanaan ku sugi lahayn walowlaa an habatnaaka haddaanaan minjabir addimada ku adkayn lahayn laqad kita tarkanu ilayhim shayan qaliilan in yarbaadu leexan gaadhay waxaa nabiga lagu eedaynayaa maaha inuu tanaasulay rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam laakiin waa mararka qaarkood oo codsiya ay soo jeediyeen uu yaro dhegaysta buy oo aanu go-aanba ku qaadan inuu ka aqbalaba taasaa dabeetana maxaad u dhegaysatay maxay mararka qaarkood waa ku odhan jiray asxaabtanku ag jooga baliyo iska yara kaxee ee ducafada ahee haylayaasha xun lehe iska yara kaxeeyo si aanu kuula fadhiisanno waa kii u yara xeebtay ama isyidi armaay taas iskama sahlantahay haddaad asxaabtaadan la tidhaahdo bal wakhti yara fadhiisa halka iyagana aad soo yara fadhiisato canaan baa ku dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam marka isaga intaa yar dhegaysiga ah ama inuu arrinkaasi uu yara dabcay inkastoona go-aan ku qaadan ayaaba eed looga dhigayba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wa kabaa'iru asakhiiri sakhiiratun wa sakaa'iru alkabiiri kabiiratun qofka yar dunuubtiisa waaweyni waa iska sakaa'ir qofka weynna sakhiirooyinkiisa kabiira ah qofka weyn dembigiisa wixiisa yaryar ayaa wax waaweyna qofka yarna wixiisa waaweyn baa wax yara qofku markuu ficil ka dhaco waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa daadiisu waa intee waa intaa hadduu weeye waxaa lahay mamiir qabaa haa dabeetana ficilka oo lagu xisaabtama waxaa la yidhahdaa daa bareer weeye waxaas laakiin marka la yidhaha waa ilmo yar dee haa waa da xilba ma saaraa la odhanaya waaye waxaanu ku dhadhansiin lahay nimanka haddaad raaci lahay dicfa alxayaati wa dicfa almamaat macnaheedu waxaa weeye dicfa cadaabi alxayaat wa dicfa cadaabi almamaat ama cadaaban dicfan fi lxayaat wa cadaaban dicfan fi lmamaat cadaab laablaaban oo adduunyada ah iyo cadaab laablaaban oo aakhira ah macnaheedu waxa weeye qofka hogaaminta ah iyo qofka tusaalaha iyo qofka aqoon-yahanka iyo qofka culimada ah gefkoodu wuu ka wen yahay gefka dadka kale sida ajrigooduba ajriga dadka kale uga wen yahay taasaa muhiima inuu qofku ogaado yaa nisaa annabiyi lastunaka axadin min annisaa dumarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo xaasaskiibaa ilaahay uu yeedho waxa uuhi ogaada dumarada kale lama midiidina ajrigiinna iyo dembiginuba uu ka weyn dumarada kale nabigana saasaa la leeyay calayhi salaatu wasalaam haddaad gefkaa ku dhici lahayd cadaabkaaga adduunyana waa laablaabmi lahaa cadaabkaaga aakhirna wuu labalaabmi marka qofku saa waa inuu u xisaabtamaayo qofka namuudajka ama tusaalaha ama hormuudka ah waa inuu ku xisaabtamaa wixiisu inaanay wax caadi ahayn uma laa tajidu laka calaynaa nasiiran uma laa tajidu maad hesheen nasiiran laka mid kuu heliya calaynaa nooga kaa heliya wax ilaahay kaaga helinaya kol hadduu la haysta aad noqoto oo ilaahay ku qabsado nin ilaahay haystaa waa midaan la maaraynin mar kale ilaahay waa inkaaduu ku celiya hadda nimankaas weerar badan bay ku hayeen waxay ku dhawaadeen layastafizuunaka min alard istifsaasku waxa weeyaan harowsiga iyo didsashada iyo cagta dhulka laysugu dhufanaya layska eriyayo laysku hanjabaya muddaa lagu waday in lagaa qaxiyo maka 13 sano ayaa lagu waday nebiga xumaan iyo cay iyo dagaal iyo dil waa asxaabtiisii qaar meesha lagu laayayba si ay kaaga saaraan maka hadday kaa saari lahaayeen khilaafaka ilaa qaliilan macnaa waidan laa yalbasuuna khilaafaka ilaa qaliilan in yar mooyaane may sii joogeen maka asagoo kii nebigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam ee ka hijrooday
tan laga hadlayaa waxa weeye hadii ay iyagu iskood uga saari lahaayeen ama rasuulka sallallahu calayhi wasallam ogolaansho ilaahay isagoo aan helin xoog ay kaga saari lahaayeen ama hijradu dee ogolaanshuu kaga baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii abuubakar sidiiq markii fariintu ay gaadhay uu nebigu fariinta u faray uu waxa ilaahay u noo fasaxay inaynu maka ka qaxno aynu madiine u qaxno fariintu ay gaadhay wuxuu uhi ma ogolaansho allah ilaahay miu fasaxay inuu hijroodo haa markaasuu dabeetana ku farxusaa nebiga ku raacay marka taasi ogolaansho ahay ogolaansho la-aan sidii rusushii horeo kale haddii lagu eryi lahaa ood carari lahayd maka ka carari lahayd iyagana waa la afroogi lahaa sunnata man qad arsalnaa qablaka min rusulina sunnata man dad wadadood qad arsalnaa aanu dirnay qablaka hortaa min rusulina rusushii kaa horeeyey waddadaanu marinay oo ahayd in loo hiiliyo marka dabadda loo saaro saasoo kalaa lagu geli lahaa lagugu hiilin lahaa ummadaha rusushooda erya sida loo geli jiray ayaa iyagana loo geli lahaa marka hijradan ilaahay uu ku fasaxay iyagaabay dan u ahayd buhalaag baabay ka fursatayba walaa tajidu lisunnatina taxwiila waddada ilaahay ee uu furay sunnada kowniga soo jireenka ah cidima bedelayso aqimi salaata salaada oog salaada ku xaragood oo qurxi liduluuki shams bacda zawaali shams markay qoraxdu bartanka ka leexato ilaa ghasaqi alleyl ilaa habeenka madowgiisa wa qur'aan alfajr wa aqim qur'aan alfajr waxaad oogtaa salaada subax ina qur'aan alfajr qur'aanka salaada subaxoo looga jeedo salaada subax kaana mashhuuda mid loo goobjoog yahay buu ahaadayo xaadir loo yahay malaa'igta xaadira wa min alleyli habeenkii nebi maxamedow fatahajad bihi qur'aanka ku cibaadayso naafilatan laka iyadoo dheeraad ku ah casaa wax dhab ah an yabcaaka rabbuk ilaahaagu inuu kaa soo saaro maqaaman meel maxmuuda la mahadiyey oo loo aayay oo aakhiro halkaad ugu ergeynayso ummadaha ah marka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilaahay uu soo xusaynay gaaladu dagaal iyo weerar ku hayaa oo mar ay isku dayeen inay soo jiitaan marna ay isku dayeen inay maka ka eryaan ficlanna waabay la dagaalameen oo sababaha uga baxay bay ka mid ahayd iyadoo taa laga soo hadlay weerarka iyo dagaalka lagu hayay rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa waxaa ku xigay salaadii iyo ogideedii salaadaasoo salaadihii shan tahaye faralka ahaana leh sunnihii salaatuleylkuna uu la socdo munaasabadda ka dhaxaysa maxay noqon kartaa wallaahu aclam waxay noqon kartaa si aad dagaalka garab iyo gaashaan ugu hesho si aad difaac adag aad u heli karto quwa maanica manaaca awood aad iskaga difaaci karto shixna ruuxiya sahay xagga ruuxda ah si aad u hesho intaasoo dhan waxaa sabab kugu noqonaysa kuna sahlaysa cibaadadan salaada la yidhaahdo aad sunaheeda iyo faralkeeda aada u gejiso taa waxaa usii markhaati furaya nabiga calayhi salaatu wasalaam suuradihii ugu horeeyey ee lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa iqra kadib muzammil iyo muddathir mawduucaasay ka hadlayaan yaa ayuha almuzammilu qum illayla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratili lqur'aana tartiila waa salaadi salaatuleylkii baa la leeyahay inta badan habeenkii salaad wadba salaad wad inta badan habeenkii marka taa macnaheedu waxa weye sahay qaado dagaalkaa waxyaabaad u sahay qaadanaysaa way ka mid tahay salaadu ilaahay wuxuu uhi wastaciinuu bisabri wasalaa haddii arrin adag yimaado dagaalka cadowgu ka mid yahay salaada iyo sabirka kaashada salaada iyo sabirka wastaciinuu bisabri wasalaa qofkana sidiisaba awooddiisa asalka ahi waa awoodda iimaaniga waa awoodda ruuxiga waa awoodda macnawiga awoodda jirka maaha awoodda jirka maaha waxaa laga yaabaa mid aada u xoog weyn mid yaroo naxiif inuu ka adkaado quwadiisa macnawigaa daraaddeed quwada ruuxiga ah ee uu leeyahay awgeed waa macnawiyaadka iyo moralka iyo abateedka iyo qaanacaadu insaanku leeyahay saa daraaddeed baa junuuddiiyo ciidamada dagaalama mar walba waxaa laysweydiiyaa tiradooda iyo tayadooda ka sako dadka moralkoodu caynku yahay qaanacaad ay waxaan ku qabaan ayaa laysweydiiyaa in fara badan waa arrinta keentay baahi dadka yaqaanay marka uu ka waramayo gaaladii islaamka wakhtigaysayaa inuu idhaahdo qofka muslimka ahay hee maxay hala dagaalamo laba gaalada ka mid a suuratul anfaal baynu ku soo marnay
laba gaalada ka mid a hadduu ka baqdo waa dambiile. Waxay doonayaan bahasiteen, macnaa quwa ruuxiya ayaa meesha taalla. Cibaadadan salaada ka mid a waxyaabaha xoojinaya kow ka ah. Saa daraaddeed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam jihaadka salaatuleylka xataa aanu ka tegi jirin iyo witriga. marka shantii salaadood ayaa aayadda hore ayay amartay in si wanaagsan loo tukado oo loo ilaaliyo. saddex salaadood waxay ku jiraan aqimi salaata liduluuki shamsi ilaa qasaqi layl. afar salaadood bay halkaa ku jiraan. aqimi salaata liduluuki shams, salaada oog markay qoraxdu bartan ka leexato, waa duhur iyo casr. duhurka waxaa la tukadaa markay qoraxdu bartan ka leexato, casarkana dee waa lagu sii xigsiiyaa iyadoo sii socota. qasaqu layl, habeenku marka uu madoobaado, dee waa maqribkiiyo cishaaigi. maqribkuna qolka qoraxdu damtina aduu soo galaa, cishaaiguna kol haddii habeenku madoobaado oo casaanku tago, dee waa cishaaig. afar salaadood baa halkaa isugu yimi. saase a'imadu waxay isku waafaqsan yihiin inay aayaddu ka warramayso salaadii shanta ahaa, wa qur'aana alfajrina waaba salaadii subaxba. shantiiba halkaasi ku dhammaadeen. salaada subax waxaa lagu magacaabay qur'aan alfajr. qur'aan fajrigu waa waaga dilaaciisa. markaa salaada la tukado waqtiga waagu dilaaco iyadana tuko, oo looga jeedo salaadii subax. maxaa qur'aan loogu magacaabay loo odhan waayay salaata alfajr ee erayga qur'aan loogu dooray? laba sababood. qur'aanku dee qayb muhiima buu ka yahay salaada, guud ahaanba shanta salaadoodba. oo qur'aan la-aantii salaadi ma ansaxdo. laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaadi uma jirto qofka aan faatixada akhriyin. ragcad aan faatixada lagu akhriyin ma tirsanaa. haddaad faatixada ka ilowdo waa inaad ku xisaabtantaa inaad la timaado ragcaddaas ood soo celiso. waxa labada aayaddu ay ishaaraysa ay tilmaamaysa qur'aanka in la dheereeyo salaada subax oo qur'aan badan lagu akhriyo inay habboontay, maadaama magaceediiba qur'aan laga dhigay. leanna waa waqti quluubtu soo jeedo, dhulkuna degan yahay, oo wax buuqahi iyo sanqarihi aanay jirin, maskaxdii ay soo nasatay, aada loo dhegaysan karaya qur'aanka. saasaanu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. suurado dhaadheer oo la macaansado ayuu ku akhrii jiray nebi maxamed salaada subax. waxa saddexaad oo iyadana sababta ay tahay waa waqti kala wareega, waqti xillala kala wareegaya weeye. malaa'igtii xalay joogtay iyo kuwa imanaya maanta ee heeganka u leh qofkan ilaahay uu ku fayliyey, mid ilaaliya iyo mid wax ka qoraba, waqtigaasay isbedelayaan. inna qur'aana alfajri kaana mashhuuda, salaada subax waa mashhuud, waa mid goobjoog loo yahay oo camalka ciddii qorayso malaa'igta ahaa ayaa goobjoogaho isbedelaya. yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu layli wa malaa'ikatu nahaar, malaa'igta habeenkii maalintii habeenkiiba saa isukiin bedelaya buu nabigu lahy calayhi salaatu wasalaam. salaadii subax kuwii yimi casarkay guurayaan, kuwii casarka yimina salaada subax bay guurayaan. iska soco adugu oo iska seexo, iska cuno, iska buuq. waxaa aad waddo oo dhan waxaad ogaataa inaanu wax lumayaa jirini, qaarafkaaga eegaya iyo adinkaaga kugu lifaaqan, oo meel daraan shaqo kaleba lahayn baa jira adiga un mooyaane. haddii qofku saa u fikiri lahaa hareerihiisa kolba kuwaa ka yara eegi lahaa, markuu xoogaa yaro dhurmo intuu hareeraha yaro eego, haddana astakfirullah astakfirullah arma waxaan arkay baa layga qoray, uu saa u masixi lahaa way fiicnaan lahayd. waana tuu nebigu ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam dadka. faralkii hadduu sidaa noqday, dee faral keliyahoo mutuxan looma baahnaa, uu naafan karaayo, uu nuqsaami karaayo, kabid buu u baahan yahay faral. wax waliba isbeer bay leeyihiin oo la dhisayo, la qurxinayo, la hagaajinayo. wax waliba waxay leeyihiin wax ka naafan karo, ka nuqsaami kara. sida xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, waajibaadka marka ilaahay oo addoommaha ka xisaabiyo ee uu dhinmo, soonkiisii kolkuu qofka dhinmo, xajkiisii dhinmo, sakadiisii dhimanto, salaadiisii dhimanto, malaa'igtii tirinaya miisaamaya ilaahay waxa uu leeyahay, bal u eega wax sunnayaala inuu leeyahay. xadiidkaasi waa sugan yahay.
salaadii hadday qofkii ka naafatay ka nuqsaantay oo noqotay mid hareeraha ka diisdiisan waxaa la leeyahay bal u eega sunnayaal sunnayaal badan buu yeeshay haa isbeer buu leeyahy waa lagu kabaya wuu dhaafaya buundooyin waaweyn buu helaya oo kaga tallaabo oo imtixaanka uu ku gudbo shahaadadii wanaagsanayda jannada lagu galaya uu ku qaato haddii laakiin uu ahaa un mid la soo ligan un faralka oo keliya faralkiina farfaruuran yahoo uu googo-an yahay dee way la degaysa inuu ilaahay ka dhaafana waa leeyahay almuhim waa kan ilaahay yidhi waa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak habeenkiina salaada badi iyadoo dheeraad ku ah waxaad ka dheefaysaa ood ka helaysaa casaa an yabcaaka rabuka maqaaman maxmuuda intaasuu ilaahay isdaba dhigay habeenkii min alleyli mintu waa tabciidiya qayb habeenkii ka mid a maaha habeenkii oo dhan laakiin waa qayb habeenkii ka mid a salaada tahajudka la yidhahdo la kaalay habeenkii oo dhan maaha inaad istaagto lanna linafsika calayka xaq ilaa naftu xaq bay kugu leedahay ishiiba xaq kugu leh ehelkiiba xaq kugu leh qayb ka mid a habeenka tahajudna waxaa la yidhahdaa salaada hurdada ka dambaysa loo kaco salaatu leyl iyo salaatu tahajud salaatu leyl waa caam laakiin salaatu leyl salaatu tahajud waa khaas waxay khaas ku tahay hurdada salaada intoo looga soo kaco la tukadaa la yidhahda taasaanu nebigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam laafilatan laka culimada qaarkood waxa ay ku fasirayaan siyaaday ku tahay macnaheedu waxa weeye waajib bay kugu tahayba aa'imo badan baa sidaa ku tegayba faral bay kugu tahay adiga oo kama tegi karti saa daraaddeed baa safarkaanu ka tegi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatu leyl faa'iidadaad helaysaa waxa weeye sidaa ay waajib kugu noqoto ee xilka ku saaraninka ummadda uu ka weyn yahay adiguna waxa aad leedahay xaqka ummadda ka weyn oo cid kaleba aanay helinba casaa an yabcaaka rabuka maqaaman maxmuuda casaa waa eray ficlu taraji baa la yidhaha waa ficil rajo tusiya haa iyo mayaba dee rajadu way noqotaa laakiin ilaahay xaggiisa marka ay ka timaado xaqiiqay noqotaa casaa waxaa laga yaabaa la odhan maayo ilaahay xaggiisa kole duu ballanqaadkani ka yimi laakiin casaa waxaa dhab ah inuu ilaahay kaa soo saari doono meel la istaago la mahadiyo haa isagaa fasiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam meeshaa la mahadinayaa waxa ay tahay oo waa shafaacatu lcudmaa ergada weyn ee ummaduhu mahadin doonaan ee nebigu uu gelayuu ummadda u gelayo wey wuxuu rasuulku ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ah markay khalqiga lagu soo fayliye la soo tubo bannaan ilaahay ugu talagalay kuwoodii hor iyo kuwoodii dambeba arrinkuna adkaado ee qoraxdiina lasoo dhaweeyo miil qadarkii lasoo jirsiiyo miilku bal kaba soo qaad inuu yahay kan masaafada ee kun iyo shanta boqol ee mitir ah intaa in la eg ba qoraxdii lasoo jirsiinaya qoraxdii gubanaysay holcaysay aynu ka fadhihi lahayn iyadoo intee jirta ayaa halkaa la keenaya mid waliba dembigiisu intuu yahay buu dhididkiisuna noqonaya marka arrinku sidaa u adkaaday ummaduhu qaylinaya dabeetana waxay leeyihin waa rususha inoo geeya nebi nuux baa loo tegaya nebi ibraahim baa loo tegaya nebi muusaa loo tegaya nebi ciisaa loo tegaya mid waliba wuxuu leeyahay kaalin buuxis kii kaalintaa geli lahaa may dembigaasaan sameeyo kaalintaa geli kari maayo ummadahaasa igu xadgudboo kaalintaa geli kari maayo mid waliba cudur daaranaya xadiidku u dheeriya waynu soo gaabinayna nebi maxamed bay imanayaan calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo riixay kolkaasuu leeyahy anaa lahaa ereygaasuu isticmaalaya oo af carabi iyo af soomaali ay ku midoobi karaan anaa lahaa tan anaa aniga lahaa anaa u sugnaaday kaalintan buuxin kara waa af carabi laakiin laguna wuxuuna idhahnaa anaa lahaa shaygan yaa lahaa marka laysweydiiyo anaa lahaa un bay idhaa warkaa anaa lehe anaa lahaa kaase iska keen markaa nebigu wuxuu ilaahay anaa lahaa anaa lehe iska keena kaalinta anaa u baxaya markaa ilaahay hortiisu ku sujuudaya marka waxaa loo furayaa waxaan horaba loogu furinba oo mahadnaq iyo tasbiix iyo ammaan ilaahaya oo fura u noqonaya arrinka weyn ee uu isu taagay shafaacadan ayaa waxaa la ii furaya waxaanan horaba aqooninba kolka dambuu ilaahay leeyahay madaxa kor u qaad waa lagaa aqbalayaa ergada su-aashana la kaalay waa lagaa aqbalayaa dabeedna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadduu ergeynaya in halkan qadaag iyo garsoorkii loo kala xukumo halkaasaa barnaamijkii cusbaa ee ummadda loo kala dirayay qolo naar loo diriyo qolo janno loo diro halkaasay xisaabta ka bilaabmayso marka shafaacat alcudma waa taa uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ilaahay iisoo weydiiya adaanka kadib maxaynu nidhaahnaa marka adaanku dhammaado allahuma raba hadihi dacwati taama waalsalaati alqaa'ima aati muxammadan ilwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta wabcathu maqaaman maxmuudan ka soo saar meel la mahadiyey alladii wacadtahu
aduu yaboohday fi lqur'aan, waa tan aayaddan aynu taaganahay. Marka qofka intaa akhriya buu nabigu yihi shafaacadaydu way u waajibtay, xallat lahu shafaacati. saasuu xadiidka iyo isu fasirayaan iyo qur'aanku oo maaragtay aayaadka axaadiidta ayaa fasiraysa. waxa haddaba halkaa aad ka aragtay dadaalku qofku sameeyo kolba miisaanku leeyaba ajrigiisii abaalmarintiisii ammaantiisuna ay noqonaysa. waqul, waxaad tidhaahdaa nabi maxamed oo rabbi ilaahaygii oo adkhilnii igeli mudkhala sidqin gelitaan wanaagsan, waakhrijnii iga saar mukhraja sidqin saaritaan fiican, wajcalnii waxa aad ii yeeshaa min ladunka agtaada waxaad iga hibaysaa sulaanan awood nasiira oo xoog badan. waqul, waxaad tidhaa nabi maxamedow jaa alxaqu xaqii baa yimid, wazahaqa albaail baailkiina waa tirmayo waa baaba'ay, ina albaaila waxa baailka la yidhaahdo iyo xaqdaradii kaana wuxuu ahaaday zahuuqa mid tirmaya oo tegaya ayuu noqday. nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam aayaadkani waxa ay ku soo degeen baa la yidhaahdaa waqtigii uu sii hijroonayay ee uu sii socday madiina ee uu maka ka tegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, inuu ku ducaysto ducadan oo dawa ay u noqoto uga noqoto wuxuu dareemayo ayaa ilaahay u faray, waana u laqimay wixii ugu wanaagsanaa ee uu ku dhawaaqi lahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee arrinkiisa gelbin lahaa. markii maka uu ka baxay, dabcan iyagaa sabab ugu ahaa inuu ka baxo culayska fulay daraaddeed, ilaahay xikmaddiisuna waxay keentay in halkaasi ay noqoto daarul hijra, halkii loo hijroon lahaa madiina, madiinatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dowladda islaamkana halkaa in laga asaaso. xikmadda ilaahay towraad bay ku sii qornaydba, oo culimmadii towraadeed way hayeenba, dowladda islaamka in halkaa laga dhisayo, xarunteeduna noqonayso, nebiguna halkaa usoo hijroon doono, taasina horay usii qornaydba. haddaba markuu nebigu maka ka baxay dib uu soo eegay, markaasaa wuxuu leeyahay innaki axabu ardillaahi ilay, makaay dhul oo dhan halka aan ugu jecelahay waa adiga, haddaanay kuwaas iga saari lahayn oo sabab igu noqon lahaayna kaama baxeen. asxaabtiisa qaarkoodna sida abubakar iyo bilaal iyo markii ay madiine tegeen ay ku xanuunsadeen gabayay tirinayaan, ay u soo boholiyoobayaan oo ay dareemayaan bixiday ka soo baxeen maka iyo caafimaadkii ay ku qabeen. marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dareenkaasi si uga boo ku ducaysa baa lay ducada, waqul rabbi adkhilnii mudkhala sidqin waakhrijnii mukhraja sidqin wajcalnii min ladunka sulaanan nasiira, saa ku ducaysa. ilaahay ow igeli gelin fiican madiina, igana saar maka saarid wanaagsan, halkaana aan ku bushaaraysto nabateed aan ku dega u helo, halkanna ilaahay oo kol haddii sidan la iga saaro adiguna qadartay niyadayda usoo jeeda ilaahay uu ka jooji, saasuu ku ducaystay. waa gelitaan fiican oo nabadgelyana iyo ka bixid wanaagsan oo nabadgelyo oo xaq loogu hiilinayo iyo diin iyo iimaan. waxaad ku ducaysataa inuu ilaahay ku siiyo sulaan awood adag inuu ku siiyo, macnaheedu waxa weeye la iskama harin, halkaa aad tegaysa lafteeda lagu haysta, kuwana way kaa soo daba duuli, kuwo kaloo meesha sii joogaana way jiraan, iyo waba lagu xeeran yahayba. haddaba inaad meel aamina tagtay ha u qaadanine, ilaahay uu helkiisii mar walba bari. waxaa kaloo aayaddu ay muujinaysaa dowladda uu nebigu halkaa ka dhisayay calayhi salaatu wasalaam iyo nidaamka cusub halkaa uu ka asaasayo uu la hijrooday inaan laga hadhayn ee lagu soo jahaysan yahay. diintaas iyo dowladdaas inay difaac u baahan yihiin, difaac iyo awood inay u baahan yihiin. marka awoodda inuu ilaahay siiyo ayaa la leeyahay bari rasuulka sala allahu calayhi wasalam. awooddaa ilaahay waa siiyey, oo isaga oo tiro kooban, isagii dhowr qof ayaa ka sii cararaya oo ka sii socday maka, laakiin sannadii sideedaad, sideed sannadood waa la garanaya, waa muddo koobane, dee wuxuu soo noqday isagoo sulaanan nasiiran, awood adag ilaahay uu siiyo, 10 kun oo ciidana wata ayuu soo galay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. iyaguna imise jeer bay maka kaga duuleen ay meeshaa tegeen, oo intaba adhaxda laga soo jabiyey soo noqdeen, iyagoo ka liqi waayay nabiga iyo asxaabta. sidaasaa marka waxa aad arkaysaa arrinku wuxuu kolka hore ku bilaabmayaa dacwad iyo in wax laysu sheego, dabeetana dood baa bilaabmaya, oo markaa hadalkii uu taagtaagmo oo kii
xaquna uu ku adkaysto, wadankii baadilkana uu ku adkaysto, dagaal baa markaa ku xigaya. Taa waa in awood loo helaa. Xaqaan awood lahayn gidaar unbaa lala fadhiistaa. Saynu aragnay rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam markaa uu madiina tagay dagaalka la faray, sanadnaba muu nasan. Sanadkii 3 jeer ama 2 jeer ayuu jihaadkiisu ahaa, ama hadiro calaweyne ama hadira sariyada shayga loo yaqaano colyara ah. Saas 18 dagaal buu ka qayb galay isaga oo dee muddadu halkaa joogay aad garan karayso 10 sano ay ahayd. Marka 20-aad dagaal la yiraahdo sanadkiiba 2 dagaal buu galay, dhowr iyo 30 bay isla noqonayaan macal qasawaadkana. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu la qimay mar labaad oo uu yidhi, waxaad ku bushaaraysataa intana ay isweydaaran doonto, oo xaqan maanta lagu tirinayo inuu daciif yahay uu quwaysan doono, baadilka maanta la sheegayo inuu awood leeyahayna uu daciif noqon doono. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. حقي وايمد باطل كي نو تقي وآية باطل كي نقن كي سواء نتقب إنو تقوي. وحي استقرد قيهين حقا موقال كمرك الله يقول لقى حي قرارات من لقى حي قرارات لا يسوكي نكور لبان إنو مدينة قرارات هيستمدينة لقى dhagaxuna waa xaqii, quraaraduna waa baatilkii. Muuqaalka aayaddana bixinaysa ilaahay baa waxa uu bal naqdifu bilxaqi cala albaatil fayadmaquhu faidaa huwa zaahiq. Bal naqdifu bilxaq, waxaanu ku tuuraynaa xaqa cala albaatil, baatilkaa quraaradaa baanu ku tuuraynaa. Fayadmaquhu, markaasuu kala dilaacinaya. Fastac bima tu'mar faidaa huwa zaahiq, waaba isagoo meesha ka baxay. Laakiin wuxuunu dee u baahan yahay xaqaas inta la tuurayo lagu dhufanayo baadilka. Cidaan ku guban inoon tuurine xejin karta cid xejintani waxay u badatay inay xejin kari weyday intu xaqu baadil ka guuraysanayo ee lagu tuurayo cid xejin karto oo hirgelin karto oo riixi karto oo ku sabri karta ayuu u baahna, siday nabigii asxaabtu yeeleen. Laakiin marka ciddaa la waayo, dee baadilkii lagu tuuri lahaa jaanis buu helayaa. xaqi kuma dhacayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisu waxay keentay xaqan marka awoodan u yeelayo, marka uu baadilka sidan u tirtirayo, in sunnada ilaahay baa waxay keentay si otomaatiga ama tilqaaiya inaanu ku soconine quwa bashariya wa bijuhdin bashariyin jahiid, dadaal bani aadam inuu ku socdo xaqaas ayaa awoodda ilaahay keentay. Ilaahay wuu hiilinayaa, laakiin asbaabtii inay bani aadamku yeeshaan ayaa sunnada ilaahay keentay oo lagu imtixaana iyagana. رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم بشارة مركو سي هجرون أي سنة دي كوباد هجرة ده هل انت لا يريكو بشارة وحي نب نقطي يوم بدر وحي نب نقطي غزوات كي كحيقي وحي لكن آيات ده إيادو سيدي دي الأركي مركو النبي قم مكسو قلي سنة دي سيدي ده وكبو في شياطين تا إياد سنة بيادو ديبا سدح بقولي لحظة سلام أيا يا لي kacbadii ilaahay ee uu dhisay nebi ibraahim iyo nebi ismaaciil ay dhiseen 306 sanan baa lagu soo raseeyey oo wax kala noocnooca ka samaysay oo sawirro bani aadam loo ogeysiiyey oo la yaab leh. Beriyihii hore rasuulku sallallahu calayhi wasalam awood umu lahayn inuu bahalaha meesha ka daadiyo, oo markii uu ku soo cimraysanayay sannadii 7 ee uu yimi meesha عمرة القضاء ويسكي عمرة يستيون يدو وحاسي رسيسين يستول بحسين لأنه مركا كان يسيه فرصد مهينين وكا صفايا ماشا. لكن سنة دي سيدي هذا مركو عيدا كامل لتريكو صوق علي إلا هاي نوفا صحين وحرية وحا أوبحا إنو بحالها ماشا كصفايا هنقول كيسي أما بود كيسي أوشي سيو سيتي أيو ربحا يبحالين ومدول بسنك كقليو oo uu ku burburiyo ku jajabiyo sidii dubaha iyo gudinta ula dhacay nebi Ibraahim. Kolkaasaa bahalkaa intuu kolba mid gafuurka ku dhufto fuqaxuna uu soo taagayo iyo ishaxuna sida fataatiirta soo buuran ila bani aadamka wageysiin jira salaamyaashe sawirata loo inoo bani aadamka ka kala yaraadeen ayahay intuu mid walba ku gujiyey ayuu aayaddan akhriyay qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaadkaasuu akhriyay rasuulku sallallahu calayhi wasalam gaasuu saa burburiya oo meeshii ka saaru jijiriyey.
جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد حقي وايمي باطل كينواتي دبنا أصول نقن معي كعبد إلهي بوكس تكبير لغو بلابي دبتنا الكاسا لغو سفي مركي ماشي لغو سفي لغو دساري أيوه كتو كذي رسولك صلى الله عليه وسلم كعبد قدهين انتي كوريسي مقالي بحالو كسو ساري وحكم دعا الله بسنا مثل يولو إغيسي نبي إبراهيم يا نبي إسماعيل aya loo eegay sida xadiidka saxiixa ay sheegay labada sanam gacmaha waxa ugu jira la qofba loo eegaysiiyay al azlam xiyaaban quraanka uu diiday uu nahayo qoryaha lagu faashado wa nabi ibraahim iyo nabi ismaaciil oo qoryihii ku faashanayay bay leeyeen oo dhaqanka iyaga sii hayay halkaas uu rasuulku leeyahay waa beenalayaale way ogaayeen ama nabi labada nabi midna kuma faashanin qoryahaasi way ka been abuureen halkaas ay arrinkaas ku dhamaaday وننزل من القرآن قرآن كحقي سوحا نسود تشينينا إساقو كميدا ما قرآن بانو كينينا هو إساقو شفاء عافي ماذا ورحمة للمؤمنين مؤمنين تنان حريسوا ولا يزيد الظالمين طلم فلاياش قرآن كوما كرديو وليقي بها لغو أخرية إلا خسارا كل درو كرديا وإذا أنعمنا على الإنسان قف كبني آدم كامر كانون نعبين أمد دين لا وهبا أعرض حقا سوچيت سدا ونأى بجانبي لنعيسنا وسيمروريا وإذا مسه الشر مركي دبات تابت كان يأوسا وامد قوس شبرا قل وحات إلى نبي محمد وكل كوكس طواب بني آدم ككمده با أما إن قمده يعمل هالشق يوها عمل فلا على شاكرة على شاكلته أي على طريقة هبكا وكس عدد دامد وليبها وضع كل ذا تناسل ويدين فربكم أعلم إلهينا أغبضا بمن قفك هو إستقو أهدى توسنبضا سبيلا حق جدك إلهينا يقال waxa halkan ilaahay uu markiiba xusay kuna celcelin doona quraanka kariimka ah ayatan xusay marka uu ku soo celin marka uu ku soo celin doona waxaynu soo aragnay xaqiiqo duqeynaya baadilka xaq maxaa gundhigu ah maxaa asal u ah sultaanan nasiiran awood xoog badan maxaa xaq waa waxa weeye alkitaab quraanka kariimka ah وكتاب يهدي وصيف يحمي كتاب هنون كهية إيو قوة بشري جاه إلى لينيس يلا بو إلى لينيس وقصة إلى حق إسكت ما يحوش إلا جو سوريو حمان تيس إلا جو عدايو وين له راح تصنع قرآن كريم كه قرآن كي أمر كه إلى هاي بكون حسي سبحانه وتعالى وآيات كنت فراغ بدن عدو عدو بن بلاي سيدني كلا جو جوانيه أما أنا يوح مناسبة الله هينه سيد فراغ بدن مناسبة بيلين quraankii waxaan soo dajiyay isagoo caafimaad iyo naxariis muuminka u ah caafimaad iyo naxariis cudur iyo cadaabna wuxuu ku yahay iyo khasaarena daalinka quraanka ilaahay wuxuu ugu talagalay caafimaad wuxuu ugu talagalay naxariis caama rasuulkuna waa rasuulkii naxariista quraankuna waa raxmadii ummadda waxa laakiin ilaahay muuminiinta uu ugu soo koobaya deecidda u jeeda ee weel culan u haysa quraanka meeluu galuu ku do oo cagadhigtuu ku dega meeluu meel qof cidda meesha u hayso muuminiinta ayuu naxariis iyo caafimaad u yahay laakiin kaga sii jeeda ee ka cararaya ee caayaya ee ka horjeeda aayaddii soo degtaaba cadaab bay ku tahay aayaddii soo degtaaba cudur buu ka qaaday waa taas wey taasaa kala farqis iqbaalka loo leeyahay ayaa lagu kala baydhay waa dawadaa la keenay oo qofna dee dhakhtarka intuu ka qaato sidii loogu sheegay uu isticmaalayo qofna dee intuu daadiyay uu xaggaa u saylay labadaas mid وننزل من القرآن ما هو قرآنك وحن سودة جنينا ما هو شفاء سواء عافمات نحريسنا مركا عافمات بو قرآنك يا يو روح دانا مركا أسأل أهان روح ويهي عافمات ويا cudurka ugu badan ugu khatarta badan ee dilaaga ah waa cudurka la yiraahdo gaalnimada dadku waxay yiraahdaan cudurkaasi waa dilaa cudurkaasi waa khatar cudurka la iska ilaali waxa sayna laakiin cudurka dilaaga ah ee ugu khatar badan aynu hayna waa kufriga iyo gaalnimada dadna cuduradana dunyada oo dhan haday ku soo kaba gashadaan oo waxba aanay kuula harin balaayooyinkooda oo dhan haday isku soo daraan halka ugu badan ay ku gaarsiin karaan waa halkee waana naftu ka baxdo meel kale ku sii dhaafin karaan jir laakiin cudurka kufrigu dee cadaab joogta ah oo abadiyaho meel loo dhaafaya aanu jirin buu qofka gaarsiinaya waa cudur dilaayo khatiira
marka kaasuu caafimaad ka yahay qur-aanka cudurada ruuxda ee kaasi ugu khatar badan yahay jirkana waa caafimaadayaa oo qur-aanka kariimka ah sida la tijaabiyey sida maaragtay in fara badan la arkay waa caafimaad jirka laftiisa ayay tahay in lagu daweeyo nabiguna wuu ku daweyn jiray calayhi salaatu wasalaam ummaddana wuu ku daweeyey isaguna si joogta ah buu isugu daweyn jiray qur-aanka ilaa culammada had iyo jeer ruuxda amraadda ku dhacda ka waramaa waxay ku daraan aayadda toddobada aayadooda loo yaqaan aayaatu shifaa ayay ku daraan وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة قفك هذه يتشار إيضا آهير كلك إي حرارة ديس أي مال سلا تاقنت مرك قرآن كاللغو آخر يهو دقاء ودقاء حرارة ديس سوي دكتا وليبا سلا آيات سأي شيريس أي مدى علم جان عافمات كي عصب أقوان طوله يعني علي بدا أقوان طوله muslimiinta ah tixgelinaya nasku waxa uu ka waramayo tijaabooyinka ay qaadeen waxay ku heleen marka qur-aankii lagu akhriyo qof mu'mina oo diiniyey maalaha wanaagsan iyo marka lagu akhriyo kaa gaalka ah inaanay xumadoodu isku sii u degaynin labadoodo isaga fadhiya miisaan lagu samaynaya kanna markiiba way ka degaysaa kanna waxba badan u tarimayso kanna waxba badan u tarimayso day waxu tartana wax nafla u tarimayso waxaye waxba nafla ka dejin maayo nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen walba marka uu seexanayo qul huwa allah iyo labada qul cuudu buu ku akhriyayay gacmihiisoo sidaa urursanoo jidhkiisa intuu gaadhaa buu marinayay markuu bukoodayna caaisha waxay leedahay intaan gacantiisa shariifkaa ku akhriya baan jidhkiisa marinayay marka in laga dulboodo qur-aanka la qawado ama la salooga maaha iyadoo dawadii dhakhtarka la isticmaalayo sidii maadiga ahayd ee la taaban karayayna la isu daweynayo waa in qur-aankana lagu akhriyaa naftaada waa inaad ku akhridaa ehelkaaga waa in lagu akhriyaa ubadka oo aan marnaba aan la fudaydsanin qur-aanka waxaa laga yaabaa qof qur-aankii yaqaano markuu isagu xanuunsado ama ehelkiisu xanuunsado inuu kiniinka iyo bahashan injectionkii tii kale irbaddii uun ixtimaado dhakhtarku muxuu usoo qoray intaa kuwada taasuu ku bogsanayaa midnaanu faatixaba ku akhriinba naftiisii ehelkiisii toona waa fudaydsi bal ibnu qayim waxa uu ku darayaa hujraanka ka haajiridda qur-aanka laga haajiray nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa maqaalaad ka wariyeyo wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura ilaahay baa wuxuu uhi rasuulkii wuu cawday nebi maxamed waxaanu uhi ilaahayow qoladaydii waxay qur-aankii ka dhigteen mid ay ka qaxeen oo ay ka haajireen bay ka dhigteen marka haajiriddaasi shan siyood bay noqon kartaa buu leeyay ibnu qayim oo alamraada ruuxiya aada uga waramaa khabiirna ku ah inaan la rumaynin qur-aanka inaan la baranin inaan lagu camal falin inaan lagu cibaadaysanin inaan la isku daweynin shantaasiyoodba waxay noqon karaan siyaabaha qur-aanka looga haajiray ee uu nabigu ka cawday calayhi salaatu wasalaam marka dadka culimada ah dadka qur-aanka aqoonta u leh waa lagama maarmaan inay iyagu noqdaan kuwa ugu aaminsan iyadoo qofkii caamadaha uu kuleeyahay igu akhri qur-aanki haddaad adiga baanaad isku akhriyaynba waa musiibo jirta wey walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara qofkii daalinkaan qur-aanka xaggiisaba u jeedin aan u hiilinayn inaan baranin aan aaminsanaynba bal ka waran maalinta uu dhinto haddii makrafoon weyn qur-aan lagu istaaro oo jinaasadiisii lagu daba daaro inaan qur-aankaba ehel u ahayn oon tukan jirin ayaa maalin dhintay dadkeenna ka mid ahaa jinaasadiisibaa sidan caadiga inoo ah lagu daba istaaray qur-aan mikrofoonno waaweyn intoo lagu istaaray mid waalan oo dadkan dee waalida lagu tiriyo ah ayaa wuxuu yidhi bal qur-aanu noloshiiba iskaga tegay ayay geeridiisii ku daba wadaan buu waa nin la leeyahay waa dhiman yahay laakiin xikmad buu ku hadlay hadda qur-aankan isagoo noolba wuu iskaga tegay buu yidhi ay geeridiisii ku daba wadaan hebel intuu magac dhalay ninkii marka runtii dee mana aha wax jiree in la cibro qaato la aamuso oo geerida la xusuusto mooyaane ina shahaado dhaadheer iyo qur-aan la dheereeyo la akhriyo meesha kuma jirto had iyo jeer waqtiga jinaasada la wado waidaa ancamnaa cala alinsaani acrada wanaa bijaanibi wakaa kan khasaaraha qur-aanka ka qaadayaa waxa weeye markuu ilaahay u nicmeeyey wuxuu ugu nicmeeyeyna ay kow ka tahay qur-aanka barwaaqadii ilaahay caalamkan uu ku siinayeyna uu helo
ee uu ladnaysto dad iyo duunyo iyo caafimaad uu isla helo acraba wuu jeedsanayaa, mahadaq ilaahay buu ka jeedsanayaa. Wanaa bijaanibi, marka xaqa loogu yeedhana dhinacan aada waxa weeye dhinacu leexinaya ismaroorin soomaad maqan xaggaasuu isu maroorinaya. Marka acraba iyo naa waxay tilmaamayaan qofkii intuu saa u jeedsaday haddana ayse sii wada marooriyey oo wixii loo sheegaya aada uga fogaaday. ilaahay iyo xaqii loo sheegaya mahadaqiiba xaggaasuu uga sii jeedsanaya. waidaa masahu sharu kaanaya uusa, balaaya markay ku dhacdana ilaa dunyada waa labaa sunnada adduunyada waa maalin aad ladanti iyo maalin balaaya kugu jiifta. maalintaa hore wuxuu lahaa wax miyir qababa haddaad aragto uu dhagoolaynayo xaqiiya ehelkiisa uu dhagoolayay. maalintan dambe wax ku dhaceena yauus yauus waa mid quusasho badan. ilaahay buu ka quustay oo ummaduu ka quustay oo naxariis buu ka quustay oo balaayadaas inay ka kacdaabuu ka quustay ilaa waa imaan laawe ah. laakiin qofka muuminka ah markuu nicmo helo aada buu mahadnaqaya, ilaahay buu soo qaabilaya, kama sii jeesanaya. waxaanu ogsoon yahay nicmadu helay dabarkeeda lagu joojinayaaba inuu mahadnaqaya. marka balaaya ku dhacdana wuxuu ogsoon yahay inaanay dawaamulxaali mid almuxaal, wax quri adduunyada inaanu joogto noqonin. fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ilaahay baa kaa dulqaaday, arrin kuu isbedeli doonaa. sunnada adduunyada shar iyo khayrtoona waa inaanu daaimin. wuu sabrayaa, sabir buu kaa gudbaya. nebi maxamed oo nimankii haddaad ka quusatay ha u tanaasulin, laakiin ka beri noqow, arrinku waa noocaa, waad wadaysaa xaqa, waad riixaysaa, bikulli nafsin wanafiis wax kastoo qaalaya lagu bixinayaa. laakiin haddii ciddaa aad ku wadaa kaa aqbali weydo ha isu dhiibina ka beri noqo. beri noqoshadii baa nebiga la faro, waxaa la yidhi qul kullun yacmalu calaa shaakilati kullun, haadihi tanwiin waa litacwiid, kullun minnaa wa minkum, mid kasta oo idinka iyo annaga mar haddaynu ismari weynay, yacmalu calaa shaakilati, dariiqadiisa u shaqaysto. idinkuna wixiinaa xun booshaaqa oo ku jiro wada, annaguna xaqayaganaanu wadaynaa kama tanaasulayno. halkaan isku ogaano, lakum diinukum waliya diin, fa rabbukum aclamu biman huwa ahdaa sabiila, ilaahiinaa yaqaana ka hanuunsan oo idinkana wuu idiin ogyahay inaa hanuunsantiin, iyagana inay hallowsan yihin wuu ogyahay. wayas'aluunaka, nebi maxamedoo waxay ku weydiinayaan can ruux, ruuxdii bay ku weydiiyeen nafta ku jirta noolaha. qul waxaa tidhaahdaa alruuxu min amri rabbii, ruuxdu waxa ay ka mid tahay arrinka ilaahay u gaara. wamaa uutiitum, laydinma siinin min alcilmi, aqoonta, ilaa qaliilan, in yarun baa laydin siiyey, kuwiina wax su'aalayo. walain shiinaa, haddii aanu doonno lanadhabanna, waxaanu la tegi doonaa biladii awxaynaa ilayka, qur'aanka aanu ku waxyoonay. uma laa tajidu, heli maysid nebi maxamed ow laka adigu bihi shayga aanu kaa qaadnay, calaynaa wakiilan, wakiilan calaynaa, midna ilaaliyo oo wax naga qabto oo soo dhiciya, heli maysid ilaa raxmatan min rabbi, naxariis ilaahayga xaggiisa ka ahaatay unbaa lagugu dayn karaa wixiigan lagu siiyey lagu hibeeyey. ina fadlah, ilaahay dheeraadkiisu, kaana wuxuu ahaaday calayka kabiiraa, mid dushaada weyn. dheeraadka ilaahay uu ku siiyey weynaa, wixiiganaabu ku siiyey. rasuulka sala allahu calayhi wasalam su'aalo ay nimankaa gaaladii weydiin jireen waxaa ka mid ahaa su'aalo aada u adag oo canaadnimo ay ka muuqato, cilmi yaraani ay ka muuqato, isla weynaani ay ka muuqato. waxay rasuulka su'aaleen nimankii yuhuud ahaa ama quraysh labaduba, suuraddu waa makay kusoo degtay. marka su'aashu cahdigii maka hadday dhacday, waxaa usoo laqimay nimankani yuhuudda ah, baa usoo laqimay mushrikiinta. daa'iman markay madiine kusoo maraan fariimay usoo qori jireen, maxamed kaa weydiiyo, kaa weydiiyo, halxidhaalaha u sameeyo, halxidhaalaha u sameeyo. shaytaanku wax kusoo akhrii jiray, waa shayaatiin alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli ghuruura. waxay dhahay maxamed waxaa weydiisaan ba ruuxda, ruuxda iyo arrinkeeda. nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyeyna jawaabta ilaahay baa ka xilqaaday, jawaabtu dadkan u celin lahaa ilaahay baa ka xilqaaday. yas'aluunaka can alruux, qul alruuxu min amri rabbi, ka gacantaago, ha isku qaadin waxaanad jawaab u hayn ama aanad aqoon u lahayn. waxaad tidhaahdaa ruuxda arrinkeeda ilaahay baa u goonito, isagunbaa yaqaana maahiyadeeda, xaqiiqadeeda iyo wixii dhabnimadeeda isagaa yaqaan. idinkuna cilmiga in yar baa laydinka siiyey, wax badan laydinkama siino. sidaasay tahay oo kol haddii layidhi adigu garan maysid iyana garan maayaan, malaa'igtuna garan maysa, ilaahay baa garanaya, ku daah
waa lagu day ilaa 118 qowl baa culimada islaamku markay sharxayeen ruuxda ay ka yidhaahdeen. Laakiin intuba asalkuma salaysna, daliilla ma haysato, midiba wuxuu ka cabirayo si uu sawirka u tilmaamayba, midina waa sir ilaahay u gaar ah subxaana wa tacaala, sirulxayaa wa sirulmowt labaduba. saana iskuu celiyey ilaahay xaggiisunbaa loo celinaya, waxba la dhex geli maayo. maahiyadeedana cilmiga caafimaadka dadkan ilaah waxbaana ku takhasusnay baa xaqiiqadeeda waxba ka sheegilaa, cid kalena iska daaba. waxay tilmaamaysaa taasi sidaa naska ilaahay uu ku tilmaamay aqoonta insaanku inay tahay mid xadidan. ruuxdu maxay tahay, geeriduse maxay tahay, aada baa loogu dawaqay saabiqan wa laaxiqan, waqti hore iyo waqti dambeba, saa ilaahayna uu ku sheegay ayay ku ururtay. tilmaanta dhabta ah ay leedahay ilaahay unbaa garanaya. iyagaa cilmi ku faanay oo waxay yidhaahdeen xikmad baa annaga nala siiyey, tawraad oo xikmada baa nala siiyey. waxaana la sheegay waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kahiira, ilahay baa qur-aankiina ku sheegay qofku xikmadda siiyey inuu ilaahay khayr badan siiyey. tawraadna xikmad baa lagu tilmaamay, aqoon iyo xikmad badan baanu leenahay. ilaahay baa u jawaabo waxa uhi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, insaanka jahli baa u asalahaa, wuxuu helayba waa waxyar. mar kasta oo qofka cilmi usii kordho jahligiisu gartaa, mar kasta cilmi diiniya, cilmi samaawiya, iyo cilmi maadiyo tijaabada bani aadamku aqoonta adduunyada ay ka gaadheen, markastuu qofku wax kororsadaba waxaa la yidhaahdaa jahligiisa usii muuqda. qofku shahaadadii jaamacadduu qaadanayaa, tii labaad buu diyaarinayaa, maalintii arrintu ugu hawl badantay maalintuu PhD-da qaato weeye, qof PhD holdara maalintuu noqdo oo shahaadadii saddexaad qaatay maalintaasay ugu hawl badan tahayba, ee la yidhaahda adaa lagu sugayaa baaxith noqo. waxaa ku haray iminka inaad baaxith noqoto, kii wax baxfii lahaa ee aqoonta uu bartay wax ku soo kordhin lahaa. malafka aqoonta ayaa lagaa sugayaa hebelo inaad uguna wax ku soo darsato, maalintaasay ugu dhib badantay oo ugu culays badan oo jahligiisu aad u muuqanaya. inta ka horeysa ilaa isagii baa wax loo faa'iideyn. haddaba halkan rabbi waxa uu xusayaa, cilmi yar baa insaanka la siiyey, kuwa faanayana cilmiga heleen wuu yaryahay. cilmi qiimo badan oo fadli badan waxaa helay rasuulullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam, ilaahayna uu ku hambaliyeeyey uguna mana sheegtay, waa cilmigan iyo waxyiga loo hibeeyey nabiga ee qur-aanku uu kow ka yahay. mucjisooyinkao dhan mucjisada isku fuuqsata weeye hada alqur-aan. mucjisooyinkii rususha la siinaya siday u dhammaayeen, almucjiza alwaxiida, mucjisada ka duwan aan la mid ahayn mucjisooyinkii hore u noqday kitaabkani. mucjisooyinkii hore almucjizaatu saabiqa lirusul qad insaramat maca rusul, mucjisooyinkii hore o dhammi dee waxay la dhaadhaceen ay la tegeen rusushoodii, laakiina hadihi almucjiza khaalidatun bacda rasuuli sala allahu calayhi wasalam, mucjisadan iyadoo nebigii lagu soo dejiyey loo hibeeyey la siiyey uu ifka ka tegay iyadu joogtaa, waxba iska bedelaynin walayaab. markaasaa ilaahay ugu mana sheegtay wuxuu ihi walaa in shiinaa la nadhabanna biladii awxaynaa ilayk, haddaan doonayo nicmadaa weynayn ku siiyeen kuu hibeeyey ayaan la tegi lahaayo waxyigaah, waan kaa qaadi lahaa. talaad rag ku dhaaftay cilmi mucjisadanaad rag ku dhaaftay, sharaf iyo ammaan ku yeelatay adigae ummadaaduba, taa waan kaa qaadi lahaa haddaan doonayo. ta lagugu xaasideeye yuhuudi kugu haysataa waa taase, haddaan doonayo waan kaa qaadi lahaa. uma laa tajidu laka bihi calayna wakiilan, wakiilku waa xafiid, maad heli karteen cid ku ilaaliso ku haysa. hadduu ilaahay doonayo qur-aanka inuu kaa qaado uwa ku ilowsiin lahaa siduu kuu xafidsiiyey, cid kuu hakiso oo kuu haysana maad heshee. marka waxa weeye nicmada u weynaad heshay waa waxyigane ku mahadnaq oo ilaahay ugu mahadnaq, waana naxariis, waxaad ku haysan kartaa ilaa raxmatan min rabbika, laakiin tumsikuhu fii sadrik biraxmatin min allaahi tacaala, naxariis ilaahay baad ku haysaa qur-aanka. waa imtinaan, garo nicmada waxaa had iyo jeer qiimaheedu uu soo baxaa markuu qofka hayaa garanayo, ka maglafan haddii laakiin ay dhaafsan tahay nicmadu qofka ah, qiimaheeda aanu garanaynin uma muuqato. ilaahay baa wuxuu ihi inna fadlahu kaana calayka kabiiran wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima, ayay isku macnayna aayaddii kale, fadliga ilaahay uu dushaada yeelay weynaah. eeg waxa lagu majeeranaya ugu weyne waa maxay, waa waxyigan nasiib wanaag, isagoo sidii malagu uu u keenay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ah, oon xarafna isbedelin baynu haynaa. waa min nicam illaahi calaa hadihi lumma,
cadowga waxyaabaha ummaddan ku xaasidaya nicmooyinka ilaahay ayay taasi ka mid tahay. Qur'aanka talow miyaan la ciriirsan karin oo wax yaroo ku shabahan aan la keeni karin oo tiibaa ilaahay halkan taxaddi iyo dhaabad uu sameeyey inaan kan cid kalena koobi garayn karin ama taqliidka waxa la yidhaahdo aanay ka qaadan karin oo aan cid kale isagoo kale la iman karin. Marka taxaddigana aayaadka dambe aynu ku arkay insha allah. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.